كلهم ورباهيني كان الكوكا بتين ديك مدى حريرة دي قبل كسل الأضياش وحكرت كانت اللي يردنا يا واحد باق ودرين برسابت قبل كسل المدن موليد محمد نور يتليا قيبت قبل كسل الوحنا وقو باقين إن لسي دايو دالي يرد الدروارين تايو دوال وقو قبتي ديك مدى حريرة وحنا هدو لدو دي كمدى هل كان أرينتا مانتا هان kusoo bandhigaynaa waxa waa marxalad gobolka Salalisiiba degmada Xarir oo uu og yahay maamulkeegu oo khilaaf ka dhacay Xarir dabadeedna ma dhalinyaro ah lagu qaaday magaalada Xarir dawladda Soomaaliland ugu soo tahay waa laba reer badega hadda haday beesha ay tahay aan anagu ka turjumayno ee samaroon mudaharaadka halka ka dhacay iyo wixii dhib halka ka imatay waxaan anagu shaqo ku leenahay maaha ninkii wataa watay midna beesha ahaan way noo kala qalan tahay oo shaqada anagu aan leenahay ee dawladda ay leedahayna waa wax noo kala qalan wax iskaga kaaya murgaya ma dawladdu shaqadeeda iyada leh wax aan anagu shaciib ahaan ka hadli karnaa ma balse waxaan leeyahay oon ku codsanayaa maamulka gobolka Salil war dhalinyarta halkaa laga qaaday ka beeshayada ahaan kuwa nagaga jira waa kuwa naga lumay marka laga hadlo anagu halkan ka taaganahay maanta kiiska lagu qaaday waxaan ka dalbaynaa maamulka gobolka Salil iyaga oo mahadsan innamada waxaan ka codsanaynaa waa innama la duufsaday laguna kaxeeyay haddii aad tagi weydiinood halkaa ka hadli weydiin ood mudaharaadka dawladda muujin weydiin baabuurtiina yaryari ma rarmayso rarkana de ilaahay ba u hayay calaf bay taasi ahayd marka waxaan leenahay oon boolajiis ka bixinaynaa kaayaga odaya kaayaga inana iyo haweenkuba innamadaasi waa inama muhmal ku xidhmay waxaan idinku codsanaynaa oon idinku codsanaynaa oon idinku codsanaynaa inaad noo fashaan ixsaan ragga qaladka lagu kaxaystayna had noo soo daysaan bishii shanaad ilaa maanta bishii toddobaada safar baa mara meesha jawdi ka yimid aad buu dadkaasi u badan yahay etoobiya soo dhex mara 200 kilomitr safar uu soo gala oo xarirada jawdi 200 kilomitr buu soo maraa safar etoobiya uga soo dhex gudba waxba lagama qaadi jiray wasaaradda maaliyaddu iyadaa markii horena daysay iminkana iyadaa ku soo rogtay inay cashuurtay wax ka qaado waa ay ku mahadsan yihiin oo dowlad bay u yihiin waana wax cashuur dowladeed diidaya oo his hor taagaya oo hor joogsanaya dee ninka ee la tartamaya dowladda hawshaas isaga u taallaa iyagaa hawsha qabanaya iyagaa fulinaya fulin bay leeyihiin dowladda fulin bay u yihiin waana ku mahadsan yihiin hadday ka dhimayaan iyaga oo dowladda hadday ka daynayaan oo sahray uga daayeen hadday ka sii kordhinayaan iyagaa gacanta ku hayaa intaba waxaa intaa ka duwan shaqaale fara badan baa meesha ka shaqeeya oo miisaankiisa aad u badan yahay shaqaalahaasi muddadaas 3 sanaba uu shaqeeya cabatin yar baa jira oo xagga shaqaalaha aad uga soo kordhay magaalada marka loo eego magaaladu waa xariirad laakiin waa magaalo weyn laakiin waxa koonfurta iyo bariga magaalada beelbadeg waxay markasta ku cawdaan inaanay shaqaalahaas waxba dadka la wadaagin ayna kulahayn waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiintan sharafta leh ee hawlgeliya kastamka xarirada inuu shaqeeyo inaad wasaaradihii kale wixii naga dhinaana oo bangigu horeyna noo keentaan shaqadii aad samayseenna shaqa dadka wara xariirad wada gaadha oo maamulihii agaasimihii iska daayay kii xitaa miisaamihii inaha noqoto alaabta qaadqaaday shaqa dadka wada gaadha ay shaqadaasi noqoto xariirad oo malaha telefoonadiina inaan shacabkani hayno waxaa sameeyaan inta telefoonkiina hayse soo gaadhuunba shaqada la siiyaan filaya shaqadii dadka wada gaarsiiya cabashada iminka dadka xidhanna iyo sababtay u xidhan yihiinna iyo waxa ay sameeyeen bal waxa ku dari doona walaalkay anagu waxaan nahay dhalinyaradii xariirad ee gobolka Salil halka waxaan maanta ka sheegayna ayaan dhaweeyay xarad wax ka dhacay mudaharaad yar oonaan ogeyn una dhanayn xarad kale oo labada dee wax xarad wax xarad laakiin labada mud weer kala tahay beesha galbeedka mudaharaad sameysay maalin dhaweeyay oonaan anagu ogeyn inama dhalinyaro una hooyile oo xaafadahayaga la kaxaystay dibadna waa lagu hadlay hawsha anagu haddaan dhalinyarnahay iyo haddaan waaweyn lahay war umaanaan hayn kumana jirin marka dowladda waxaan leenahay sharafta leh inay nimadaas qaldan loo geliyay ay loo soo daayaan dhalinyarada naga xiran cidii fikirka lahayd dayada u taala qaabka ugu joobaysa soomaalidu waxay tiraahdaa ninkaan qofka wax ku tara dee u mahadniqin ilaahay inuu mahadnoq dowladda Soomaaliland Salil waxay juhdi badan bay gelisay waxqabad badan bay u qabatay hay-addu markasta imaadiin kuwa raashi siiya kuwa lacag siiya kuwa si kale u maalgeliya aad baa wax loo geliyaa degmada xarunta xog baa wax loo siiya dadka mudaharaadaya iyo maalinka rito ku hadlaya lahaa anagu xagga dhammaanka ka naala qof aanan lacag qaadan kuma jiro marka waxaan leenahay inamanka sida qaldan loo qalday inaan loo soo daayo gaar ahaan siduu xildhibaan hore ka dhawaajiyey shaqaalaha halkan xariirad ee kastankana waxba kuma leenin inaan saamigeey ka helo waxaan xaq u lahayn inaan ka helan doonina beeshan barigana hoos u eegade ilaa meesha beel qudhun ma degane oo dhalinyarta waa wada balaacmal weeyaan nin kasta oo jaamacad ka soo qalin jabiyay xarad buu soo fadhiisanaya oo raax xaradi waxa halkuu shaqo tagay marka inamadii qeyrkeeda walaalihii ahaayee wax wada dhigayna maalin kasta shaqa halka laga siinaya marka waxaan leenahay hoosan loo eego cabdirasaaq cumar macaluuliyo Television CBA Borama.